waa in ay u dhacdaa doorashada si xor iyo xalaal ah sidaana waxa yiri xildhibaan Cali Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka mucaaradka mar uu ka hadlayay munaasabad golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku soo bandhigayeen musharaxa uga qayb geli doona doorashada 17 November ka dhici doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya. aan xeerarkii u soo dejinno oo lagu dhaqi lahaayar iyo adeegkii wasiirada loogu soo dhiibay inuu fulay in kale inaan dabagabo shaqadanaba saddexaasba. Xildhibaane ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna ka qayb gelayay munaasabadaasi ayaa soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur iyagoona u sheegay in 17 November tahay maalin golaha wakiilada ay go'aamin doonaan ciday u dhiibi doonaan talada Koonfur Galbeed oo ay u arkaan inay tahay mid samata bixin karta ummaddan codkooduna ay siin doonaan. musharax madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur oo isla hadlay ayaa sharxay siyaasadiisa ku aadan Koonfur Galbeed sida uu ugu shaqayn doono iyo qorshayaashiisa uu doonayo in uu ku saleeyo waxqabadkiisa ugu horeeya marka uu ku guuleysto xafiiska madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Aragay dhibaatooyin fara badan oo deegaanadan ku jira, madihan aragay walaal maamulka oo Koonfur Galbeed lagu fadaay oo sidii oo uu shaqoobadu ahay, madihan dhibaatooyinkaas fara badan aan fiiri soo jeedinta ururada bulshada ee dhammaan golgoladka reer Koonfur Galbeed iyo golaha badbaadada oo musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo doorradi matiana fiiri wali go'aansaday geedka oo taariikhda eta tumankiisagaaka bilisiyeedalamakumiisiyeedka in aan inteeganna ama musharaxan ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doorlo doona waa musharaxii ugu horeeyey oo isu taaga qabashada xilka madaxweynenimada doorashada 17 November marka laga reebo madaxweynaha hadda xilka haya Shariif Xasan Sheekh Aadan kaasoo toddobaadkii hore dhammaadkiisii si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax mar labaad u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Televishinka Badda Cas 24 TV, Baydhabo, Janaay.